सीधा मेरा हाथ धराएगा खुमल के अंदू दरार वे ने आशगा ला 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 ta usku wa ko oga quruxna lo daq baahda dhuladii arasanka gobolka Sanaagaya ka dhigtay gobolka Sanaag inuu yeesho dhulbeeradka ugu ballaaran Soomaaliland waxna gobolka Sanaag xilliyadii ka horreeyay aasaaska dawladda Soomaaliland uu safka hore kaga jiray gobolada ugu wax soo saarka badan dhinaca beerashada dalagyada kala duwan ee bulshadu murqooda kaga soo baxdo dhulka ugaadiisa waxana soo yeelka taariikhda xadaaradii dambe ee dadka reer Soomaaliland laga dheehan kara sida dadka reer Sanaag ay dhinaca wax beerashada uga horeeyeen iyagoo beera falashada ka bilaabay deegaanada gobolka Sanaag muddaha tan laga joogo 150 sano oo ku beegan bartamihii qarnigii 19aad hadaba telefishinka caalamiga ee Aerial TV ayaa dhawaan warbixin ku wajahan xaaladda nolosha bulshada iyo caqabadaha dhanka horumarka iyo wax soo saarka dhinaca beeraha idinka soo diyaariyay deegaanada beeralayda ee la dubga oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Ceergaabe xarunta gobolka Sanaag iyo waliba deegaanada beeralayda Hareed iyo Shumacshiimo oo iyaguna ku yaala dhinaca Waqooyi ee gobolka Sanaag halkani waa qaar ka mid ah deegaanada beeralayda gobolka Sanaag ee aanu booqashada ku tagnay waxaana beeralayda deegaanadaas ay noogu warmeen dhibaatooyinka dhanka beeraha iyo waliba dhinaca wada xumada ka jirta deegaanadooda iyagoo halkaasina dhalilo xoog leh uga soo jeediyay wasaaradda beeraha Soomaaliland wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ka mas'uul tahay ee ka shaqaysaa waxa weeyaan beeraha dadkii beerashada habaan u nahay nooma yimaadaan waxna lama qabtaan wax waro ay naga soo helaan ma jirto inaan anagu u bariyo tagno u qeyla tagno dee maaha way yaqaanin ay la dugbax way yaqaanin beeraheedana way yaqaanin inay naga soo war helaan waxaan u baahan naga qabtaan anuu meel haddii waxaan ka cabanaynaa dadkii waan ka cabanaynaa dadku wax ka qaban kari maayaan xoog binaadni wax ka qaban kari maayo waxaan ula baahan qarab agagaxiyo riixaawad ciid beeraha ay ilaaliya haddii dadkii soo jirtay kuwan ku soo wajahan yahay dad kale ilaahay oo duwan weeyaan dad kale oo soo mara wuxuu mari kar dhici kartaa inuu haddeerto dhirta iyo saracaayo beeraha goosto waxaanu kale ka cabanaynaa saaqeedihii waa kuwaasoo haddeerto deer raba iyagu ilaalin iyo ribeerin iyo intii ka dhinayd oo nalo ku daro wadada wataad soo marteen iyadana waa soo aragteen wadadu waxa weeye dhuuntii wax soo marayay haddii dhuuntu hagaagto dacwadu waxba tegaya wasaaradda beeraha meel ku taallo anagu demaba maqaan waanaan ba arag ma meel ku taa markaanu weyne de wasiirkeedii weyne oo midka wasay weyne waa gaashimihii weyne oo weyne kii degmada weyne oo kii gobolka weyne yaana waxaa taa waxaanu ka dhignay wasaare aan jirin baanu ka dhignay wasaare ay dowlad wa samaysan baanu u qabnaa dowladda Soomaaliland oo aan la danayn maalinta eglish dhacay ee doorashada ah ayuunba dawladdu noo timaa waxa weeye horumarinta hay'adii horumarinta gobolka waa naga maqan yihiin hadday saaqeyda tahay hadday ceelal tahay hadday mashiimo tahay haddii wax qabad beereed ay tahay dawladda kaba hayno si kastaba ahaatee deegaanada beeralayda gobolka Sanaag dhammaantood ayaa waxaa ka muuqda dib u dhac ballaaran iyadoo ay meesha ka magan tahay doorkii farsamo iyo taageero ee wasaaradda beeraha Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Aerial TV Ceergaabo